waa garaad xuseen balay dhahaa sacuudigan baash waa artaa aan ka nimid dhibaatooyin badan baa nagala kulmay ilaa baashi nin hal sano ku xirnaa nin 6 bilood ku xirnaa ninka ugu yar baa 5 bilood ku xiran hadda alxamdulilah ilaahay waa naga soo firdaamiyey kuwo kalena waa nooga xiran yihiin waadna aragtaa dad waxa naga muuqdo waad aragtaa ilaa waxaan joognaa waxaa la keenay waxaa la keenay maanta la keenay saaka saaka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa weyn aragtaa dhibaatooyin badan baa nala kulmay meesha loo sanaa ku xirnayn nin hal sano ku xiran yaa ugu yar waxaa naga muuqda artay rafaadka naga muuqda hadda dowladda inay nala kulanto ayna aragtaan doonayna wax noo qabataan Ethiopia soo garaacday Sacuudiya nin garaacay mana xuduudana lagu soo qabtay anagoo oo 9 oo mana dhowr ah mana Ethiopia iyo mana Sacuudiya oo laga daray marka dhibkaas mana soo qabtay wax jaabkayna ku jiro malaha federaalka Soomaaliya hadii wax noo qaban karto ina wax noo qabto ina wax noo qabto aan rabnaa magaceeda Muuse Ibrahim Cali Abdulle Ali da oo mana ka tirsan oo degmada Waqlaweyn magacayga waa Ismaaciil Sheekh Maxamed Aadan waxaan aad u dhibsanaynaa dawladda Sacuudiga anagoo dawladda Sacuudiga aad u dhibsanaynaa hadana waxaan leeyahay Soomaali meeshan nabad ka jirto waa soo orksankeena qabsadeen ma kastay ayadoo sankeena qabsadeen hadana waxay noogu direen garaacitaan ciyaalka qaarba waa wada dhaawac waa tacbaan waa saa adii haduu aragto macnaha aad aragtaba marka waxaan dawladda ka codsanayaa inay wax noo qabato haday dawlad tahay haday dawlad ahaynna meesheeda iska joogto annagana magaaladeena iska marmaraynaay kan waxa isiyay wiil oo Soomaali ah kamid dharkii taa koobiya taa naga soo reebtay adeeg ciyaalka fiirka way wadataa madaxweyne farmaajo markii horta waa taageersaneen hadda laakiin gadaalahan waxa waaye xoogo joogjoog baa ka jirto inay wax noo qabataan laakiin iska codsanaynaa haduu nin karmeed yahay nin karmeedna ku weyn anaga qoyskaagii iyo familkii aad ka dhalatay ama caruur dad leedahay iyo xaas caruur muqdisho ku nool yihiin ana u soo qaray